iyadoo ay socdaan dadaalada rasmiga ah ee la doonayo in lagu samatabixiyo dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. ayaa haddana maanta guddiga fatahaadaha webiyada waxa ay shaaciyeen tirada dadka ilaa iyo iminka lagu leeyahay daadadka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. warsoo saareenna caawa maxamed cali maxamed ayaa warkan sii anbaqaadaya. xamse siciid xamse wasiirka gargaarkii maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya isla markaasina guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray saameynta ka dhalatay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa shir jaraa'idku ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu faahfaahin ka bixiyay wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Beledweyne ee kulan maanta ay la qaateen deeqbixiyaashii ururada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka. wasiirka ayaa ugu horeyn sheegay in weli la yahay nolol iyo geerin lagu haynin 8 qof oo ka mid ah dadkii saarnaa doonin shalay ku dagtay gudaha webiga Shabeelle, aan intaas uu ku dareen 2 qof meedkooda maanta la helay. sidoo kale shirka jaraa'id ayaa wuxuu kaga hadlay caqabadaha haysta guddiga oo ay ka mid tahay in gargaarka hakadu ku jiro sababo la xiriira garoonka oo roob ku daay. akhbaarta ugu dambeysa naga soo gaartay meesha waa meedkii shalay la raadinayay labaa la helay, wili 8 aan maqan, wili raas ku jira. marka meesha xoog caqabado badan ay jiraan, dooman ku filan ma haystaan, laba doon magaalo dhan wax lagu mubaari karo. meeshana waa meel iska go'doon ah, dhibaatooyin far badan ayaa jiro, laakiin waan dadaalaynaa inaan wax ka qabanno. dadkii horta meel fiican ay jiraana waa laga shaqeynayaa. hadda maanta waxaan deeqdaa aan ka maqalnay inay ugu talagaleen raashin meesha loo diro, waxyaabihii kale inaan meesha kasii wadno hawshaan wadno. magaalada Beledweyne waa laga degan waayo, roob badan ayaa ka da'in, laakiin maanta alxamdulilah waxaan soo maqalnay in meeshii laga degan karo. wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda soomaaliya xamse siciid xamse ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in deeqbixiyaasha ay si toos ah ugu sheegeen inay la shaqeeyeen dowladda federaalka ee soomaaliya isla markaasina arrimaha Beledweyne ay kaga dambeeyaan dowladda. waxaan kaloo deeqbixiyaasha kula hadalnay si toos ah inay dowladda ula shaqeeyaan, dowladda federaalka awaamirtoodana ku socdaan. waxay la qaban lahaa meesha kolay caqabado badan ay jiro, caqabadahaasna in lagu qabto. mar meel hadduu dhib yimaado, dhowr qofood ayaa iska soo bax meelahaas ka qeylqeylinayo, laakiin waxaa dhahnaa hal albaaba laga geli karaa meesha. laakiin si fiican nagu dhamaatay alxamdulilah. waxaan rajaynaynaa in meeshaas wax fiican ay kasoo baxaan shirka maanta. waxaa kaloo maanta isna ra-iisul wasaaraha uu sameeyey appeal uu soo diray dadka beesha caalamka. waxaan rajaynaynaa appealkaas in si degdeg loogu jawaabo, howlgalkii waan ku jirnaa. fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sabab u noqotay in gebi ahaan magaalada ku fatahay webiga iyadoona ay cirkiis ku sii shareereyso qaladaanta laga muujinayo xaaladda bini'aadnimo ee ka taagan deegaanada loo barakacay duleedka magaalada Beledweyne. war ka soo baxay taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku mamnuuceen in doonyaha isaga kala gooshaan amar la'aan gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne. wariyaha iyaga Ismaan Aadan Carays ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne. taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kolonel Cali Dhuuc Mahadalla ayaa amray laamaha amniga in la joojiyo dhammaanba doomaha ka shaqeynaya deegaanada loo barakacay magaalada Beledweyne si looga hortago khatar soo gaarta dadka shacabka. habka doomaha fasalka iyo doomaha aqoobayaasha wada waxaan u sheegaynaa in ay la shaqeeyaan maamulka iyo amniga la shaqeeyaan fasax ka wada maamulka iyo ciidanka booliska aan fasax ka wada oo aan safdi socoto iyo sababta loo doonaa laga tashanin oo rakaab camal ah waa la gudbinaa si aysan khasaarihi dhacay oo kale u dhiceen. sidoo kale taliyaha ayaa ku amray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa inta ay jirto halista biyaha webiga Shabeelle. qofkanta oo reer Hiiraani hadduu magaalada hoosta ku jiro waa inuu si sharciya oo la fasaxay kula soo baxaa biyaha. qof dhalka joogaana waa inuu si sharciya ku joogaa meesha joogo. reer Hiiraan biyaha qatarta inay socoto qof makii gala meeshaas oo soo caafimaadkaba ama xagga ka soo gala ama inta ka gala biyahaas oo ay qatar u keenaan qof naftiisa isagu halligay ayaa loo qaadanayaa qof masiro. amarkani ayaa saameyn aad u ballaaran maanta ku yeeshay doomaha ka shaqeyn jiray gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. inta aysan dhicin masiibadii dhawaan ka dhacday magaalada Beledweyne ay ku geeriyoodeen tiro ku dhow 12 qof. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne. xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku shaqeeyo xilligan ee magaalada Baydhabo waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gudaha magaaladaasi Baydhabo ku qaabilay xogeyaha guud. wakiilka xogeyaha guud u qaabilsan ka hortagga askaraynta oo magaaladaasi gaaray Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogeyaha guud qaramada midoobay u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubeysan Virginia Gamba. Kulanka dhex maray madaxweyne Lafta Gareen iyo Virginia ayaa looga hadlay sidii kooxaha argagixisada ah looga hor istaagi lahaa askareynta caruurta iyo sidoo kale sidii isbeddello muuqda loo sameyn lahaa loona badbaadin lahaa mustaqbalkooda. Virginia Gamba oo madaxweynaha uga mahadcelisay soo dhoweynta loo sameeyey ayaa bogaadisay dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu jirto hannaanka dib u habeynta ciidamada Koonfur Galbeed oo qayb ay ka tahay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta isla markaana aan loo askareyn lahayn. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud qaramada midoobay u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubeysan uga mahadceliyey booqashada ay ku soo gaareen magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay in ay dadaal badan ay ku bixiso sidii aan loo askareyn lahayn caruurta, sidoo kalena caruurtaasi loogu horseedi lahaa mustaqbal iyo ayatin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay oo ugu muhiimsanaa in la ilaaliyo ilmaha, laga ilaaliyo in la ciidameeyo ayagoonaan gaarin waqtigoodii, in maxay ahayd xuquuqda caruurta iyo haweenkaba la ilaaliyo. Si fiican aan uga wada hadlay ballanqaadyo badan iyo kampeyn inaan bilowno, ayagana ay diyaariyaan sidii ilmahaas iskool iyo loogu heli lahaa waxbarasho education. Marka aadan ugu faraxsanahay imaasheeda, waxaan leenahay soo dhawow Baydhabo, kusoo dhawow, welcome to Baydhabo. Wax kale oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadaalada oo UN-ka ay wadaan oo ay ka wadaan gobolada Soomaaliyeeda dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, yaan kaga mahadcelinay iyo hadda sida ay u wadaan inay mashaariic kale iyo shaqooyin kale badan ay ka bilaabaan. Kulanka inta uu socday, badankiis waxaa looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa askareynta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay askareeyaan caruurta yaryar. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa looga digay shacabka ku nool deegaanadaasi in ay ka digtoonaadaan duufaano iyo roobab dabaylo wata oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan xeebaha deegaanadaasi. Wariyahayaga Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warka noo faahfaahinaya. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad oo la hadlay idaacadda V O A ayaa xoolo dhaqatada iyo kalluumeysatada deegaanada Puntland uga digay duufaano iyo roobab la sheegay inay ku soo wajahan yihiin deegaanada xeebaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray wasiirka arrimaha gudaha Puntland in roobabka wata dabeelaha ay markii hore ku janaayeen Yemen balse ay u soo wacdeen dhanka xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, isagoo sheegay in dabeelaha inay yihiin kuwa saacadda jiraya 120 kilomitir. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanada dooxooyinka iyo meelaha u dhow xeebaha iyo weliba kalluumeysada inay ka digtoonaadaan dabeelaha wata roobabka ee la filayo saacadahana soo aadan inay ku dhuftaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro guud ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaana dadka reer Puntland ku nool xeebaha dhulka xeebaha ee gobolka Gardafuu iyo Bari. Waxaa jira fariimo soo dhacaya iyo calaamado muujinaya inay jiraan roobab wata dabeylo oo ku soo aadan soonaha Gardafuu, gobolka Gardafuu iyo xeebaha Bari intaba. Dabeylahaas waxay marka hore ku wajahnaayeen dhankan Yemen, haddase waxay u muuqdaan inay usoo leexdeen dhanka Puntland ee gobolka Gardafuu ee geeska, waxayna dabeyluhu ku socdaan xawli aad u dheereeya ilaa 120 kilometer saacadii. Roobabna way wataan. Dabeylahaas waxay ku soo aadan yihiin Puntland iyo deegaanadeeda, badda Cas iyo qaybahan badda Hindiyabaad, inta hadda la qiyaasiyo ilaa 24 kasta ee soo socda. Halkan marka waxaan rabnaa inaan fariin uga diro dadka reer Puntland oo xeebaha jooga, kalluumaysatada iyo reer guuraaga, khaasatan dadka degan meelaha dooxooyinka iyo meelaha jooga biyuhu maraan, inay arrimahaas aada uga feejignaadaan, ku taragalaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dabeylahaasina ka baajiyo roobab khayr qabana inoo keeno, laakiin lacala ay dhacdo in arrintaas digtoona laga muujiyo oo aada looga feejignaado. Waxaa isoo taraya digniinta laga bixinaya dabeelaha wata roobabka, kuwaas ay ka digayaan hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay ku aadan xeebaha Soomaaliya. Waxaa marar badan kusoo noqday xeebaha Soomaaliya roob iyo duufaano, kuwaas oo geysta khasaare naf iyo maal bale oo ku dhaca dad ku dhaqan deegaanada xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo kuwii ugu saameynta badnaa ay ka mid ahayd duufaantii tsunami, taasoo dad badan ay weli xasuustaan dhibka ay ku reebtay deegaanada ay ku dhufatay. Ahlu Sunna ayaa soo saartay warqad ay ku cadeynayso heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warqadaasi si toosa loogu diray beesha caalamka.
محمد عبد الولي توحو أي كسو ورميدو سمريب بشي جون أي هيدا مركي رئيس الوزراء الصومالي حسن علي غير ويمد مقالدة أردو سمريب عاصمة قل مدوك إسلام ركانا أي سوين ويسو رويين مسؤولين كتير سلمامل كا قل مدوك وغور يومدح حكومة قل مدوك الشيخ محمد شاكر علي حسن يسيدو كلام مسؤولين كتير سنوغان كا لصنع والجماعة وحين تاكدن بي مركي ورئيس الوزراء ويمد مقالدة أي وحا شرك لدوان أهلي شيوغان كا لصنع والجماعة يسيدو كلام مسؤولين كتير سلمامل كا قل مدوك وكميدي أي مدح حكومة قل مدوك الشيخ محمد شاكر علي حسن الشيسيو أي وضقلين دولة فدرال كالصومالية يسيدو كله هقان كهلسونا والجماعة أي وحا الصائف بحي قلافيو كله دون أود لحي دولة يسيدو كله تو هقان كهلسونا والجماعة ورقد ماانتا كسو بحذي هقان كهلسونا والجماعة أي وحي أدرين باش عالم كوحانا ورقد داسي كقرني دي شيسكي أي وضا سيحدين دولة يسيدو كله هقان كهلسونا والجماعة ورقدا أي وحا كقرنيدا إن أهل السنة والجماعة هي قادنا يسو شن يصدن حلبان يضونا قبائل كاكسوغان ديغانا دا قلمدوك غارهان مغالادو دو سمرريب عاصمة دا قلمدوك أي سيابك لدوانوغا هلين شن يصدن كحلبان مامول كأهل السنة والجماعة دولدو أي كولاقا شيشيزكا وحانا يشيغان بيلاها قاركود إن دي أهل السنة لسيو شن يصدن كحلبان أي يغونا دوانا يانان حلبان دا لو كرديو خلاف حوغن ايا مالمهي قدن بيه وحاو كتاقنا اسمها مامول كقل مدوك كاس ودحيا الدولة دا فدرال كالصومال هي يسيدو كلي هوغان كاهل السنة والجماعة مقالادا ايا وحا كلمك لدوان كوضا هوغان كاهل السنة والجماعة يسيدو كلي تو مسؤولين تا دولة دا فدرال كالصومال هي وجوغ مقالادا دو سمريب ووغوه ريو وزير كارمه قدها دولة دا فدرال كالصومال هي عبد محمد السبري وحنا كلمدا سيهي كساب سيهين سيدي الله حالين لها تباشد اهل السنة والجماعة هي قبتو ولو قلاف كاسيه آن ولي لغا قارينا حالوارا ما داما مامولك هوليه سيدا ما وهكذا كجرو محمد عبدولي توحو إذا عادو كلمية لو سمريب iyada oo laga deerinayo isticmaalka wadada isku xidha magaalooyinka Jawhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa hadana qaar ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aanay gacan ku siin gabi ahaanba sugida amniga iyo waliba dagaalka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kula jiro Al-Shabaab wariyaha ka soo warrama magaalada Jawhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray gudoomiyaha hoggaanka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa si kulan uga hadashay amni darada ka jirta deegaanada Hirshabeelle waxaana ay tilmaamtay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay sidii gacan looga siin lahaa maamulka Hirshabeelle la dagaalanka Al-Shabaab oo si aad ugu soo xoogaystay deegaanka ka tirsan Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wali gacan ka siinin Hirshabeelle wax ka qabashada xaaladda ammaan ee wadada xiriirsan magaalada Jawhar iyo degmada Balcad taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle wadadaasi oo maalin kasta nimankan jidka noo taagan oo na laynaayo Hirshabeelle inaa fiirisaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha maxay idinku dhacay miyaanan kamid ahayn dowladda federaalka miyaanan Hirshabeelle kamid ahayn madaxweynaha ra'iisul wasaaraha miyaanan dowladda federaalka Hirshabeelle kamid ahayn maxaa jiro maxaa la fiirilaya waata dhulka kala diyaaradu heehaabayaan waata dhulka kala la duqeynaya cadawga waata dhulka kala 24 saac la dursaagaya anaga haday abaaru naga dhacdan nooma timaadaan haday fatahaadu dhacdan nooma timaadaan haday colaadu dhacdan nooma timaadaan waa codsanaya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo Hirshabeelle hoos u fiiri xasan cali qayre ra'iisul wasaaraha qaaliga hoos u fiiri Hirshabeelle hoos u fiiri adaawadna dhinac inaga haysa oo nimankii duurka ku jiraana dhibay oo nooma reedin haran nooma harin oo wiil naguma harin oo wada nooma furna intay furnayn hadday biyo ku fureen warkan ka soo yeeray gudoomiyaha hoggaanka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wali ay jiraan dhibaatooyinka ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana geysanayaan wadooyinka deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan wadada isku xirta magaalada caasimadda Hirshabeelle Jawhar iyo degmada Balcad Bashiir Cali Daahir raadiyo kulmiye Jawhar aad buu maasan yahay wariyahayaga Bashiir Cali Daahir oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle halka warkaasi habeenimaad caawa kala socotaan waa idaacadda kulmiye xarunta magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha dalka Lubnaan Saad Al-Hariri ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka uu ka hayay dalkaasi kadib markii ay sii xoogaysteen dibadbaxyada looga soo horjeeday xukuumadiisa oo dalkaasi ka soconayay
warbaahin ta ayaa heshay war ka soo baxay xafiiska raisul wasaare Saad Al-Xariiri oo uu ku sheegay in xilka uu baneeyay waxaana uu ruqsadiisa u gudbiyay madaxweynaha dalkaasi Michael Cohen. Saad Al-Xariiri waxa uu sheegay inuu iska caasilay kadib codsi kaga yimid shacabkiisa oo dalbanaya in isbeddel uu dhaco sida daraadeedna uu xafiiska baneeyay. Dhowrkii cisha la soo dhaafay dalkaasi waxaa ka soconayay dibadbax rabshado wata oo dadku ay kaga caroodeen musuqmaasuq ka jira dalkaasi. Ururka Kurdiyiinta ee dalka Syria ee loo soo gaabiyo SDF ayaa waxa ay ku faaneen in ay lahaayeen sababta keentay qorshii lagu dilay hoggaamiyihii ururka Daacish. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka SDF ee Kurdiyiinta Syria oo la yiraahdo Bolat Khan ayaa boggiisa Twitterka ku daabacay in xubin ka tirsan sirdoonka uu ku guuleystay in uu soo xado hoosgashi uu lahaa hoggaamiyaha la dilay, waxaana uu sheegay in baaris hoosgashigaasi lagu sameeyay la ogaaday in qof jooga deegaanka looga shakiyay inuu yahay Abubakar al-Baghdadi, hoggaamiyaha ururka Daacish. Blood ma uusan sheegin magaca xubinta ururkooda ka tirsan ee shaqadaasi qabtay, hase yeeshee waxa uu xusay in iyagu ay lahaayeen shirqoolka al-Baghdadi lagu dilay. Bartamihii bishii May ee sanadkan ayuu sarkaalkaasi sheegay in ay la wadaageen hay'adda CIA ee dalka Mareykanka in Abubakar al-Baghdadi uu joogo gudaha dalkaasi Syria isla markaana uu ku dhumaaleysanayo. Ururka Kurdiyiinta Syria ayaa waxa uu xulafa u leeyahay Mareykanka, waxaana uu ciidamadooda oo iskarabsanaya ay Daacish ka saareen dhowr magaalo ku yaala gudaha dalkaasi.